waftigani oo ka kooban bada saabiyo xildhibaano ka tirsan wadanka Kenya oo maalmihii u dambeeyay booqasho ku joogay wadanka Somaliland ayaa maanta kulamo la qaatay shir gudoonada golaha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland. Kulankaasi oo qaatay saacado badan ayaa markii uu soo dhamaaday waxa faahfaahin ka bixiyay gudoomiyasha golaha wakiilada Baashe Maxamed Xasan iyo gudoomiyaha golaha guurtida Saleeban Maxamuud Aadan, kuwaasi oo ka hadlay waxyaabaha ay kala hadleen waftiga ka socda wadanka Kenya. ayay ka yimaadeen shirkaasi ka soo qayb galeen waxay jeclaysteen maadaama ay shirka ka yimaadeen oo ku socdaan Kenya inay Soomaaliland ay maqli jireen ma ay sii arkaan waa baraaji maaha official delegation waxa weeye baraaji waxay doonayeen Soomaaliland oo in badan sheekadeeda ay maqlayeen inay maadaama ay Kenya u socdaan inay soo maraan way soo mareen sharaf bayna wadatay waxa weeye waa xildhibaano iyo bada saab waa sideed bay ka koobnaayeen waa official maaha waxa weeye waanu wada hadalnay waxaanu ku wada hadalnay waa isbarasho wixii baarlamaanka ay nagala qaban karaan iyo walaaltinimada Soomaali baynu wada nahay inay bartaan dalkeenna oo arkaan oo dee wixii loo sheegayey ayna ka wargeeyeen marka official ma aha waa private sidaas aad u qaadanaysaan intii aad kaa laga wada hadlo baan ku wada hadlay intaas waa ahayd wixii inaga dhexeeya ee xiriira ee tulliba baan ku wada hadlay inaydu iska warqabno beelaha ay dalalka ay ku wadeen ka wada mid nahay baan ku wada hadlay geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a waftiga reer Kenya ee booqashada ku jooga Somaliland kuwaasi oo ka waramay muhiimadda socdaalkooda iyo weliba waxyaabaha ay kala hadleen shir gudoonnada golaha wakiilada iyo guurtida iyagoo ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii kadib waxaan dhahnay bal meeshan aan soo gaarno fiirino runtii waxaan aragnay aadan ugu farxnay waddan xasilooniya ka jirto oo institutionskii dowladnima samaystay hadda waxaan dhex taagnay baarlamaanka aadan ugu farxnay waxaan aragnay marka balxamkii sida la sheegay maanta anaga qaarkaa noogu horreysay bal si ay ogtahay aan soo fiirino aan ku nimid maaha official laakiin kulleyti maaragtay mar kale inaan official u nimaadno aan jecelnahay waxaa la soo dhex dhibaana oo baarlamaankeena ku jira barasho oo maaragtay gudoomiyaha iyo madaxda halkan iyo waddanka ayaanu imaadnay waxaan aragnay hadda ugu farxnay marka waana maaragtay khayr baan rajaynayna insha allah gabdhaha reer hargeysa Soomaaliland waxaan rabaa inaan kelmad aan ku dhahaa inay soo baxaan ay tartamaan ilaa waddan oo dumar shirku dhex fariisanaynin oo miiska ugu fariin horumar ma gaarayo dumarka waa bulshada lafdhabarka dumarku waa inay soo bixiyaan waddanka horumarkiisa ay qayb ka qaataan reer Soomaaliland aad baad u mahadsantihin waana soo dhaweysee waan ku farxnay anaguna garabkiinaana maxamed cumar daariq star tv hargeysa